السلام عليكم صاحبي يا ملك السودان ديك التامر اصحابك كسروا على عياره هيو ورد احنا دي قدام بيك بدع كم سوق هذا دونا وي كجيران ورد احنا دي قدام بيي كليب سيق عيار سوق وانا سوق هذا دونا يو يا وحاني دي دونا اريما بدن او كساب سنتين كاغا ادي ان السلام عليكم صاحبي يا ملك السودان ديك التامر اصحابك كسروا على عياره ورد احنا دي قدام بيك بدع كم سوق هذا دونا وي كجيران اريمي قدام بيي كليب سيق عيارها مانشستر سيتي iyo ayaariyahan weyn oo ila wareerayaan waa mar kale oo Pep Guardiola uu socdo in uu jiriyo sharciyadiisa hore waxaan idin doonaa Real Madrid dabaaldaga wali ay ku dhufanayaan Spain oo isugu soo baxay gaar ahaan magaalada Madrid idin doonaa waxaan idin doonaa Manchester United oo ciyaariyahan muhiim ah markaan laga qaadanayo ee waxaan idin doonaa akhbaarad kale oo weyn oo ku saabsan kabaldaariga walaalkuna saaxiibtay amadan ugu turo subscribe kana saar ku jeelo kusoo gurugu jiray share tii laakiin isku dhigan saaxiibtay ciyaaru jacal bal barnaamijyo gaarsiinaa والسلام اصحاب العياري ما نيجي دونا انتو قام فينو كودي قالينا انا ندعي ولا لا الا في دوقاديه غود هانو مد الصومال باويا مال زحمت بان جوغي مولكا اوغو وين الصوماليدا سلي يان جوغي رتي عاوا غار هان جيفورا ورنتي اعمال لو شاهو لي سوو يمالو مدح يا مجو ميد كسابا لو لو عمامدو يان برنامج كان اللي كبس وغدبي يايو يا بروح عن كده دالة يا عود كي أنا سبع عينيس وقال سدمل الوجوه الفلامة اللي الغصة هاي السنة اللي ماشي همك تاني يا هذا اللي ماشي مسلسل رمضان يا مركا عوها كان بان يعني ما تخانا يعني كير عويني دين وحن السرينين هم يا وحن السرينين هم هل كان مدبران مش كسر سيد دوتي مركا جيفور بان اللي كلاسه هلا يا وعو برنامج كيني يوتيوب كي سبورت جوبا هل كا اللي كذا إيمان يا hadawr bixna ugu waaweyn waqtigan ciyaaru hadaan eegnaa waxa kamida Bayer Munich markaan doorku waxa ku keentay Vision Company Manchester United halka nin ee Manchester ugu fiicnaa bay soo doonatay baa leeyahay runtii hadan ogta company aya tabaruun hada kuwa ka wuxuu rayn oo rusada ciyaariyahanada Manchester ayga City oo kan ku karba Grealish ka murqaha ku qulsan leh mataranka ee walba ka xumaan tareeyinay laakiin Manchester buu u karba halka naf ay ku jirtaa waana Bruno Fernandes warka gudbe waxa sheegay kaniisiga ciyaaraha jarmal ka soo baxaya in Munchen ay u dhawaatay looreegada Fernandes oo maalo sheegay inuu ku qanacsanayn koob la'aantan iyo wasaaradan iyo wareerkan iyo hadaba ninka kan maxaadayay 29 sano jirka ah runtii wax weeyaan wa Bruno Fernandes still wanin lagu xamaalan karo runtii daacadi oo runtii lagu shaqeysan karo waa kaptanka Manchester sanadii waa kaptan laga dhigay hadaba waxa warkan soo warinaya wargeyska Ojo wuxuu soo warinaya in Bayern Munich wada la bilaawday wakiilka ninkan Mikel Gerardo Pinto waxaana kala hadlayaan suurtagalnimada in Bruno Fernandes uu ku soo biiri karo Bayern Munich sidoo kale Barcelona ayaa ninkan xiiseynaysa inuu weerarto Bruno Fernandes marka oo doonaysa ba dhawaan inuu wada la bilaabo Barcelona xataa ku dhawdo naftaha ka dhacaysa Real Madrid balaayay soo wada xaalay jabiyada dibnaad ku guuleysatay maanta waxay ilaayeen kitimi dhacaan rabnaa iyagoo maanta qaatay iyagoo jabiyada xal ku guuleystay haddana la isugu soo baxay magaalada Madrid dabaaldeg weyn ka socdo ee la soo dhaweynayo Champions Europe haddana dibaabuu imaanay isbuucaan lagu dhawaaqayo yaa waxaad arkaysaa Barcelona marka xaaladdu ku xuntaa Champions meesha waa ka cararay wuxuu yiri meeshaan meel la joogi karo ma aha meeshaan meel nimankaas lagu la tartami karo ma aha macna walba oo imaadana aniga gadaashii ruu dhibaatoon doonaa marka waxay wararku sheegayaan Bruno Fernandes in mataxana ay xiseenayaan nimanka hata Barcelona ay daadruntii laakiin Bayern Munich baa sidoo kale xiseensa Fernandes sisiga la sheegay inuu hata yaan dad badan ee Manchester ka shikinayeen aad muddo dadaalay sisiga horyaalka 10 gool buu dhalin runtii sideed buu caawiyay sisiga fiican buu still qaatay maalada dhiri taageer ee wuxuu anigu waxaan la mid ah wuxuu taageerash Manchester oo kale soo waxaan u baahanahay wuri koox tartamaysa horyaal ku tartamaysa jabni ku tartamaysa koobina guuleysta rabaan ay u leeyruntii marka halkaas waxa jooga Vision Company hore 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 keenay daayir buu haystay inugu xurubayn ciyaariyahan kale oo gurubsado marka waxa warku sheegayaan Bruno Fernandes waa lagu ka keenay doorka oo Bayern Munich waxay la xiriirtay wakiilka Bruno marka Bruno still mal uu lahaa waan tagayaa laakiin FKK ka hor iyo kadib wuxuu sheegay inuu maasir ku qanacsan laakiin waxaan u baahanahay uu koox tartamaysa u baahanahay uu waqab mid kale Barcelona City waxa idin badan la ogyahay xagga dambe uu yeesay sidii uu dambe Guardiola inuu yahay baa la ogyahay laakiin still sidaas uu rabaa inuu ku baxo asoo tamashleynaya dhaantayni uu rabaa xagga dambe sidii lagana xasuurta gala Pep Guardiola ka baxay baa la filayaa laakiin waxay rabaan intan uu seasonka ugu dambeeya ee wayis ugu dambeeya Man City wuxuu rabaa inuu ku guuleysto horyaalkii shanaad xiriir ah sidoo kale wuxuu rabaa inuu ku guuleysto tartanka Champions League Europa marka uu isdhisayaa waxa la sheegay in Pep Guardiola xataa inuu jibinayo mar kale sharciyadiisi markii saddexaad historiga asaga waligi ma doonan jirin ciyaariyahan koox
horo u soo maamuli jiray ciyaariyan kama soo qaadan jiray laakiin imi qad ciyaariyan buu socdaa waana markii saddexaad taariikhda uu sharciyadiisi jibinay ninkan waxa uu warku leeyahay Pep Guardiola wuxuu u socdaa qaadashada Joshua Kimmich waana markii saddexaad wareegii uu sharciyadiisa ninka kan uu jibinayo wayaan runtii ninka ku guuleystay saddexda jeer Premier League Pep Guardiola todobaadii sano ugu dambeeyay wuxuu rabaa xagaaga dambe haddana meesha uu shito waadna ogtahay inankan yari Kimmich 2015 asaga siisa shidiisi ugu horeeyay ee kooxda Bayern Munich ya haddana wuxuu rabaa inuu Man City ka soo doonaya Pep Guardiola marka waxa weeyaan kadib markii uu yaani sanadkan ku guuldareysay inuu haddana ku guuleysto saddexley xiriir ah laakiin wuxuu rabaa siisa ka soo aadan inuu ku soo gooyo waa koox furuq badan buu Man City kaga tago ininkan waa 29 sano jir 4-5 sano kale lagu xamaalan karaya waa nin qadhi ka ciyaari kara haddana ka ciyaari kara dambeedka midig maalintii walkar balaay soo gasho dib dambeedkii uu ku galaa khadka dhexdii warar u yimaado asaa ku galaya marka waxa weeyaan ninkan uu 19 sano oo seasonkan Bayern Munich iyo Real Madrid ku guuleysanayay baa laga diiday sanadkan wuxuu ka mid ahaa ciyaariyahanadii aad loo dhaleeceeyay asaga macnaha taa isku dhaceen inkastoo macnaha la raacday Bayern Munich ku dhawaad diyaar bay u tahay ninkan shiskiisa hal sano ka haray hadda diyaar u tahay Bayern Munich ninkan hadda dadka ku ibsanayso saxaagada waxa ka baqay inuu free kaga bixilaa hata maalid barcelona baa loo banay laakiin barcelona iska ogtay shiida iska haysta ciyaariyahanka ay rabaan ma gadan karaan haddana mushaaraadkiisa ka bixi waayay marka Pep Guardiola ayaa rabaa leeninkan inuu gacanta ku dhigo runtii marka warkan ayaa jira oo war series ay Pep Guardiola u ninkan rabo Kimmich marka waxa weeyaan asaga safi 2015 wuxuu ku tilmaamay dirigaasi uu yahay Kimmich mid ka mid ah ciyaariyahanada ugu fiicnaa ay weligiis u toogso sabab uu sanqo Pep Guardiola marka waxa weeyaan rekordkiisa ayuu jibinayaa taariikhda asaga kuma laaban jirin meeshu ka soo lufnufaystay jikadii uu wax ku cuni jiray ma ku laaban jirin mana ku canuufi jiray Pep Guardiola ixtiraam buu sii jiray kooxiisa hore hadda fiiri inta uu Messi PSG aadin Man City buu aadi karay Messi xataa wuxuu rabay inuu Man City ku biiru rabay micnaha laakiin asaga Pep Guardiola isqabtay waxaa lagu ballamay guriga Pep Guardiola may guriga Messi la isku tagay ee Catalonia markaas uu xiray Messi yow niyow ni oday baa tahay anay adina isku dhacna ma rabo Barcelona ku kacna ma rabo Messi nin weyn aad tahay ani ilmahan Grealish Grealish iyo waa anan tawro ku qeyliya ilma yar yar waa fudeer yar dhagan garaac uu aniga laakiin nin kibiir aad tahay ani ma waxaan dhig karo Messi tawbo ani Messi Amerika uu aan ku Amerika rin aan isku dhicin raad oo isjecelnahay waa ay tiraahdaa macallinkeygii ana waxaan ku dhahaa maajigeygii aan ku dhahaa miyuu macna marka marka soo isku xumid qaran war waa sameeyay Pep Guardiola tawbar leh ma aha war uu Messi tawbar kan ku hayo Messi nin weyn aad tahay wax isma gali kartid dadkan waa bahdila maanta dhan tawbar ku haya waa canaanta waa ku qeyliya kabiirun ku qeyli kari inaan kala baxno inaan isdhaafno aan oran uru mina marka dad ciyaariyanadii soo ma dooni jiray fiiri taariikhda laba jeer uu Guardiola khalad galay oo sharciisa jibiyay marka waxa markii saacad uu kamish qaato mar waxaad ma taqaanaa inuu sharciisa jibiyay waxay ahayd inuu Alcantara Barcelona ka soo qaato Bayern Munich uu ka isto laba waqti isdhaafay yaa Alcantara isbitaalay sidoo kalena inkastoo uusan kala u diibaraabo tababar uu soo noqon Barcelona laakiin Barcelona ayuu baraf ka tirsanaa kadib uu soo qaatay Man City uu keenay markii uu xun noqon doonaa leeyahay markii saddexaad wayiisa sharcigiisu jibinayo in kooxiisa uu ku laabto ciyaarina ka soo qaato ninka ka meja 9 sano mid joogo 300 ciyaar buu ciyaaray 42 gool u dhaliyay 8 horyaal buu la qaaday 3 jeer markaa buu la qaaday Champions League buu la qaaday marka waa ka marka Pep Guardiola uu xalleeyay kala ibsiga markana kimi uu soo atayn raba marka Liverpool uu xalleeyay mid qaanaa arkuana hadda meeba kimij soo wataa ilay macna kimij kiyaa ugu dishi waa marna dambe uu ku galaa mar dhex ku galaa fatar waa kimij yaa kimij jahili karaba yaa marka Man City xagaaga dambe uu rabaa inuu ku macsalaamay wayse guul weyn oo fantastiga nuur waayo wuxuu rabaa inuu yiraahdo shan Premier League aan qaaday hadda dadka xidhoyn afar xidhoymo waa ku kiri taariikh oo sameeyay shan markaas waa abarhatii abarhadii muxii jirtay shan shadiidkay ay jirtay markay shadiya shan shadiidkii leebaad macna taasna waa taa sidoo kale sidoo waxay doonaysay ninka Real Madrid Rodrigo saacad ugu dambeeyay Rodrigo wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu fiican adduunka walaa wuxuu ma taqaanaa Man City daacadii way naga ciyaar ficnayd oo ciyaartii aan reebaynin Real Madrid oo qofka saaqash khashaali kara daacadii waa horta wax hubaala Real Madrid waa la khashaali kara ilma yar Riis iyo Madrid ilma yar iska Madrid sanka ka qabsanaysa daacad marka laga hadlo laakiin tuugo waano ay leeyahay baxsana taas marka nimanka waa xariifin marka waa xariifin oo ayaga le baxsanayba si macnaha habeenka hadda fiiri xal Dortmund oo Dortmund aan nimankan waash waxaan filaynay iyo waxaan arinus mid maaha waxaan filaynay maas lagu feysteen doono waa lagu feysteen maad ciyaarta laakiin Madrid di ay indhaha taag taagtay
لكن مدرك مدريد وحويان والخبصان كرا مركو مدريد وحويان وحويان نغفرنا وانا ماسك وحويان وحويان دريدو هذا الكاسو على فهميني كان ماسك يصيبنا يساني سوي بابي ماشيسا وعلى أركياني كان حقا يبقى ذكر الله لك سعود مينيك وحويان الشيغي وحان ورسو خيط برينا ماسك وبيريو يا وحبا إقام قليم الوحر كسو قصو على مانا حيساني وحويان حتى هادو إيه ما دور الدرب يا وحبا إقام شغل جرانيك أنا أقول مدريد بانا حي مالا وصعو كاقا ملا لما يوحاني الشيخ المهن براسيك مدريد وكوالي الدور مو ملايين وقع قلنا يجبتنا مدريد ذوق اي خبان فينيش لها هذه الأقلية ما هي وليه مكتب يقول مدريد يا مركا واحوا يا ساوا تايو مركا حدنا واحد أرخيسان اللي سوق صوب على الإسبان جامس كيال سود وين يا مدريد واحوا يان وايد عن تين يان وايد البلدق يان بار ليكو قوليسان ساكن وحيلان كي لحيت منا دان ربنا وهو قاتي مدريد نيك لا تهتمي كده كني ما تخانا وانجلوتي بس كحل ترتمي كذا مدريد تعرف جميل ما جبتهم حلو كحل وخالد بن جميل جويا مدريد يا كحل سودو من لا كجيل تلويستا لكن كحل ترتمي كذا مدريد هل أنجلوتي كذا سو أنجلوتي ويسي تاو برنامو ويسي عيالي هن لو جميل جوليسي مدريد نا تمشي جميل بايستا أي سينان تلويستا ليفربول لحويستا باير لحويستا مارك أنجلوتي لبا من لو كحل جميل سدحنا لو كحل ريال مدريد لبا عيالي هن سو أنجلو كحل سديت نسيالكي يسراشن isku dar marka Angelotti taariikhdiisa wuxuu haystaa tiro jamil oo gaareysa 7 jamil ayaa uu haystaa iyo Madrid isagaa bal la tartan si kara mid kale ogow adduunyadu mar walba u qabataa Madrid ku jeedid adduunku mar weeystay hadana waa la waayay hadda waa haystaa waa laga yaaba xusuuso markii Liverpool ka qaaday jamil 2002 Real Madrid meel lagu sheegay lama arko ilaa laga soo gaaray sanadii 2000 iyo maxay ahayd iyo wasanadii macnaha muhaaraday 2014 intee jirtay Madrid meel Madrid Mourinho wuxuu yiri waxaan arkay Real Madrid oo Olympic Lyon hadii lagu aadi ka cabsaneysan oo maadul aniga Manchester Madrid marka Madrid era ay leedahay waa ay leedahay waayihii adiga gabta waa arki doona kulli tusaale ahaan sanadii uu Real Madrid la ciyaaray shan jeer xilli qaaday kadib Madrid waa la waayay lixdi waxa ugu dambeeyay lixdankii كدي بحنا لحدي مادني خادم كدي بوال واي مدريد وحي مادني ما تخانا لحدي كدي مركز جملوكا سي خادم وحي مادني كدي ما تخانا ساش ديدي كورنا أي وقت يا لوايا فيري كدي مركز خادم لبكون إلا بدي وال واي مدريد جملوك ما خادم إلا لو سوغاري لبكون يو طبعاً إي أفرتي هذا وقت ودو كجران تاني مركز صدا لح جملوك قولي سنين طبعاً كي سنو قدم بي مركز والغا يا بها دان وقت كالله يلومان لكن واحد أركي ساني من كان يا marba mar waa lagu iman doona iyaga adduunka waa kici doona san mu ku dhaantay doonaano ee taasna waa taas bayn baan saacad ugu dambeey xaqiijiyay ama muujiyay san ciyaariyahan waa arko kooxdi sariyada hadii san salaxli ugu galleeyeen jirbkan ay jabay yaqay bariyan barono ma ciyaar darada Soomaaliya barono ay soo jabay cunug yar oo aan islaah Usmaan qabaar uga caata waan islaah lugtu kula qaban islaah anoo ana jabay korana laabtay waa yila kan cunuga ilmo waa dheelo ma isdho luuha la gali maansado cunug inuu odaya tahay maansado wala hada waa ka ku saaxiibaday hada aan la ciyaaro isli way suwayaan saaxiibaday waa laakiin waxaan leeyahay soo socdi aniga kan dhaawacan kan ka aan shambarad ku maqnaana u maleeynaa maanta waxaan sidahay joorada dhulka yaal hal mar aqti ku qomaasnaa way xamuntay kama soo dhow barki jilka ma soo dhow waa yila waxaan islaahay cunug yar oo fudeer waan islaahay cunuga Usmaan qabaar waan islaahay caato waa moogtay aniga laabtayde ilmaha maanta la jirbiro lama ciyaari karnaayo hadda waa ka intaas ay xanuunaysan jirka meeshan waa labadan geeska kan waa kan dhaleega ay marka waxaan leeyahay asxaabay bariyaha ay soo wiciin waa idin bariya anina ay calu xumeenina maqaar waa markii ilaahay maxamed uu soo bax maqaar ya waa raba tabar ma hay lugta marka bloniga sa u siinaysa bar halka lug midigay waa in lug bidax ma ciyaayo ma hayso midigaan haysta tiyaan haystana mu garaaci kara bloniga marka kan aan ka soo nastayahay taas waa taa marka kan waxaan maleynayaa adiga waa gaara كان سر وقار ولا هذا كورب زيادة مقنع يا علم جنا سمتكم عثمان ضيع هذا كور يا هاي أمريكي على أي حال مركز بينه في التاجي هاي رجعوا في عن أنا أم كوف جرون لقي له ميسي رونالدو فينومينو رونالدينيو رونالدو كريستيانو يا راموس نروح له ويدي كريستيانو رونالدو هو يصير عيار جمع عيار متقنع يا وهو شاري من بين نقل هذا عياريان كأوتا مو خطر بدم جمليكو كريستيانو رونالدو ويان بنيانا يا haddii mar la weydiyay Messi iyo Ronaldo iyo adiga midna ciyaar ku soo bilow midna iibi midna biji gali seesameen la dabaaldo Messi waa iibi la hurmeena annagu waa iska fariisay hal jeer group ilaa
يا او بيجز جرين رونالدو عيار تمسو بلاو رونالدو نين الكل اللي كلمه وا كريستيانو رونالدو ساعك سي برانجيسكو كانوا واتا ميد كلي ماجو يو مودريتش يا وحي كوبوليستين كوب كودي 26 اي وايلو ما هو حنا خصنا متقانا مودريتش ورياه مودريتش مركو توتنهام كسو تغاي هلكو ما يسلين ما دام حقول متقانا ناجو يو مودريتش ولا بدا عيار يهان اي تاريخ هيستوري مدريد او كوب كبدان 23 كوب هيستا نيو مدريد دوري كلا واسعين ويا قايغا دافيا قايا قاي في اوران دولا اسبوعين لا يا مودريتش كوب لاندا وركو خيسا لو زيد كوب لاندا يا او حركه المرور لو سو دوين اي تركيا او فنر باج بو تو برو نقدي سبيشال 1 نيكا سو كيني كوب باد واي تو تنامي كارلي لي ومعا ماجد مركو حمي يالا نيكا تو سو بحي ايو بلاتي دا كوب هايستا ما اسينا جا او كوب خالد بدنو تاسنا واتا ماركا ودوكتاي جوس مورينيو ناجو وانيكا سفشيدي سوغو ريسيي لابوكت ميكوي ناجا حلو عندها غوبجو كا امريو ناجو او كوغوريسن يا تشامبيونز 13 سنه كدي اسان اهانيكي او غوريسا فنيكا كا يا وحال من عيارته بن خير مركا موري واكا سبيشال وان لو سو دويي تركيكا وحو يمان سعود مي وحال بن فيردنا وحو ويدي سؤال هي هل قفو عانا تليفونكا كو جير نو شيك بادي مدعينا فر باج بينا صادر مدعينا كو خلاو نوقدي وحي سو قرتن قرال اي كو لهايين يا aniga khatar kuma ya khatar kuma sugnuurin ay aniga ayaaba khatarta ah oo soo qoreen marka taasna waa taa Xabi Alonso hadda kor la waqti 4 jambiyo ku feeralka Madrid ganaax uu seeyay waniga hadda toobaraha duug ku waalay kadib markii Madrid koob ku qaaday wuxuu soo sawiray isagoo lagu yeesay macal jambiyo soo qadhigay tojumeyni ba sidaas markala sameeyisna la wadaa 4 jambiyo isna dhaawac u ciyaarta ku seegay kadibna sirkii Alonso amal uu sameeyay taasna waa taa iyo ka xilli Neymar uu umada ku soo turay labada wiil ee Brazil Rodrigo iyo ninka Ronaldo Felix Jr uu leeyahay waxa tii labada ugu fiican dunida uu leeyahay runtii taasna waa taa mid kale Zidane oo ni weyn ahaa jabnigu in badan ruuxay Zidane waa sidii badan si waas waxa dadka xishay jooday jira hadaan iga caawin majan Jifora wa BBS marka soo galay waa yaani meel man macnaa masuudina man dhalinyaro ah adigu waa isku jiraa ya waxay ugu qaadatay inaan meeshan fariisto computer baan watay oo barnaamijkan ku diyaarinay ya barnaamijka yaan ku diyaarsanay runtii maanta sasa wareega sasa maintain fariisto waa shona waa dibaato de qaab u soo galaan waay toban daqiiqo jibaar aad tidhi sasa wareego macna ya soo inaan fariista rabaa haddana waa gali waay meeshii ya dad fadhi muslimi dad dal yar fadhi adi majo imadax waa fadhiyaan walaalka waa gali meeshii maanta sasa wareegana war maxamed oo isna isgili aan si markii dhan kadib albaabka oo mujin ka dadka ay ku wax kariyay inta amid soo saaray mid saabi oo maalin daraad new hal mar new ila garab socon la saawas ba socon la aan sheekaysan la boos igu raadayr markaas meel gees ii fariisay runtii wala maasha barnaamij ku diyaarsan ay runtii dadka khoorta dhan sansan ugu hayay khoorta waa miisaanka ugu waaniday marka waa dadka qawxishood ku waa iska ya alxamdulillah rajad wax fiican waa ilaaba kuma tanu xishood si runtii shad wax fiican waa xishoodku ilaahay haddu xishoodku yaani aanimo aan xishood la socon eber waa in aanimada ay la socotaa xishood ya mar hadii aanimadaada xishood la socon iyo akhlaaq la socon wareer waa eber waa ya magayada kaga maad celiya moqta aanimadu waa wax mararka qaar si noo fiican si noo ma fiicna soo meel xun bay ku wadeysa xaal meel xun bay ku hoggaaminaysa laakin magayada xishood ugu daro xishood ku celiya ya sabab ويان بعد غاني سوحان رونج وحان وفيعين وعلابة كيف واني سوحان إلابة قوة عقابية وهو فهمي سياح زيدان وكسحت مركز زيدان أو حشوت حالي مركز جمبيق والسوقات لديها وقرونك كينا وإنجليز كفاري ورجوينو إنجليز بودن وربعين ومكتد وكان حين عضاق جمبيق والسوق هذا أدو قروس كيسي حتى جاقد وقل دالله يسودك ويسر لا في أضاق رمتين يا وانا نيكا سنتا حجار جمبيق وقلس يا حالي مشكلة كنت عضايا مركو باهل السوق هذا اللي رمتي حتى قروس منك يسودك سواسي واي سوى أدو واي رحشوتي adoo waska baagumada ay intaan la ogaatay inuu shaqada ka baxsan laakiin dadka yar ma qabto aniga hadan tobaro soo laabanayo inuu koox caafimaad qabto weyn baan tobaro noqonayaa wari taasna waa taa xilli booter la sheegay tobaro jigsana shaqada ka tagay ilaad shaqo qabanayaa lirid wuxuu raali tobaro madaxa uu ingiriiska uu qabto hadii soo gadan raacdayo inuu isagu qabto rabaa baa la runtii ingiriiska euro isku diyaarinayaan shay toban afriqaan ka dib ay ciyaarayaan euro kulanka ugu horeeya ciyaar saxnaad inuu ciyaaray is diyaarinaa bosnia isna la ciyaarayaan nigaasna inta halka uu soo leeyahay aruqo wuxuu sheegay inuu degan yahay oo isugu jiro Barcelona waa dilax wakiilada Barcelona doona uu leeyahay hadda xulkan xoog saaraya asagoo macaan uu Barcelona ka bixi karo iyo wararka sheegayaan oo Barcelona dhaqaale ay ku beddelan doonto Los Angeles Galaxy baa doonaysa leeyahay Marco Reus oo xalay ciil ku gabagabeeyay runtii
مدرج الجسال سما يوسيا اللي كحدر المدريد ولا حق جي جولر واشك ناي واتوكي جوري تاك جول الشمليك لكن سوون هل دقع يعني أيوة دنا جميل جول است أدوك المانة سومري تبغى وين إبراهيم بيج رونالد في نومينو فابريغاس بوفون إيه هو كلا بدهم ولي جود ووين جميل كاو قد قال من كون جول است حتى رونالدي بونا برازيل سو مركا يميلان قاعدي سي أسوي كم جيل ليسك يا مركا ويل كان توكيا كان أسو هل دفع يعني أيو جملة جول استل جملة أسو وينه ولو تكون جول است جملة مركا هو يعني مرينجسكو كوكي شنت من جملة جول است إنه كنا سعيد من مين بابا يا لوحة الجيل هو يعني الدنيا ده اللي بنو كسيها يسند دونان بالله في يعني ما كانوا خصم دونانو وروحنا دلها يسحب يلا نبتقليه